derby della Modenina ama ee derby di Milano waa mid u dhaxeeya kooxaha cadaw wadaagta Inter Milan iyo AC Milan hadii aynu niraahno ka sheekeya kaliya waxa kaaga filan inaad soo daawato mid ka mid ah kulamadii kooxahan hore ee u soo ciyaareen gaar ahaan kulankii Champions League 2004-2005 oo gabi ahaanba rabshad darteed loo kansalay kulankaas oo labada dhinac ay ku qalabaysnaayeen xiddigihii ugu magacsareeyay gacanka talyaaniga waa Francesco Toldo Marco Materazzi, Ivan Cordoba, Javier Zanetti, Steven Campiasso, Juan Sebastian Veron, Adriano, danka kale waa Dida, waa Alessandro Nesta, Yabi Stam, Paolo Maldini, Cavu, Andrei Pil, Kaka, Clarence Seedorf, George Hennan Crispo, Andrei Shevchenko, Serginho, Manuel Rui Costa, iyo John Dahl Tomazon. Muhallalkii weynaa ee Usam Shuwali waxa uu yiri isagoo cabiraya derby della Modenina Italia door Italia waa horyaalkii ragga waa horyaalkii bilaa neefta ama oxygen la'aanta miyaad aragtay goolhaya Dida oo garankiisa ama shaarkiisa dab la qabadsiyay garoonku isku bedelay dab iyo holac xiddigaha Milan oo garoonka orod uga baxaya kadibse waxanka 82,000 oo taageerayaal Nerazzurri ama Internazionale oo quraarada shidaal ka buuxa iyo bululeerta nooca dabka guduudan bixisa garoonka ay ku soo dhex tuurayeen manaxii Zidane wajiga hoostiisa geeyay ee Marco Materazzi farshaxanistii weynaa ee magaalada Florence Manuel Rui Costa oo cadawtooyadooda kulankaas iska ilaaway iyagoo garbaha haysta misna daawanaya cooska garoonka oo ololaya waa kulanka keliya ay ilaaladiisu ka badan tahay 30,000 oo ciidanka gaarka ah kuwa rabshadaha ka hortaga oo ku qalabaysan gawaarida gaashaaman fardo iyo eeyo waa kulanka la dhigto lacagaha ama qamaarka ugu badan dunida ee qaybta kasiinooyinka balse waa mid mar kale dib u soo laabtay todobaadkan isagoo meesha ka saaray markii lixaad uu xiriira in Inter Milan ay badiso muuqaalkeenna ama warbixinteenna maanta ayaa qusaysa arsiga wiilasha Milano oo hoos u dhigay iyaga oo sameeyay ficil ay sameeyeen xiddigaha Inter Milan oo calanka Milan qaybta koornaha surtay garamadooda balse markooda ayaa dib loo xasuusiyay balse waxaa meeshaas xoogaa xishood yar muujiyey laacibka Abraham oo u ciyaaray kooxda AC Milan isagoo yiri naga dhaafa kadib markii isagii Rafael Leao ay calanka garan geliyeen hadimadan la qufilay miyaan dib u qarsoomaynin qaradka shisheeyaha miyaan waana qumi doonin qatartii dhibaatada miyaan waaxid naga qaadi doonin waa hal heeskii taageerayaasha todobaadkan ee kooxda Milan.